هبلكا كان دماغ عمل لغو حرنو ما انت افكا لغا شيك شيك اوي فضوض دخ لكن تاريخ دو نوع عاد كشيك شيك شيك افكا دو شيك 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 كما قرنته فعل ايه قعان بيكو سو قرنته لعدون ايه لبا الله سو مرا لبا تا ايه قيري ايه قا چاوا ايه ده خرقين تاو سو مرا ايه ده هيبان كوغور ما انت سوى كوكر ايام مشاهد فيصل عبد البوطانيو هري هاري رقا نوع عوض ليضا لكن هو السبب كان ما انت هوي السبب كان ما انت هوي لكن تاريخ الدين وكور رمينو ور انت اننا انا هلقا كالشيغي ايه هبل كتريل عدم المدافع عدم خوشيغي كرنداش كورن الكرنداش وعان كتبت وين اسنا ما انت سكولاتك لو قولك تابي كل طالة إبرعية الجزية بربرية سمعني لان بيالة ورنين ما حشت كاكو قرانا ما انت تدكو كو قرانا يانو هبل هبل كاكو قرانيا ورمية هيسا ومية هبل مركا تري واحد قاد قبت واحد قلت لك كعان كو لتشو وربا كعان بينو يسكو ريسرين مسوحين يسكو ريسرين اسلم وركي حبشيد الله صوت قال تبي كورنا الكبو هاي مجبت نيجي كلاب حيبوها إجم تسيد وجو هاي اللي يرون يكون ميان الجبار هنا حبشيد وبقي يعطي كم تمر كده بزيد وجو هاي سياد بنا يرون كده بقى قش هذا أبن دوري دم هاي أسنان بوها إبراهيم عندي اللي سوق لي تلاقيه أحمد برو بوها الله يرحم الراحي أحمد برو نور يلا عمر قاول رأيي ولكن بروك غير كهر لي الله والله بالله يطلع هذا السلام هدان وهبين ما أنت نوتشين ونرتشوين ودقال كي يعيد ما ده من دوره دقرين تلقى ما ينقف صدام إيات كقول نحب الحسني لكن ده حرص ده قاب تمرك صافر يستوي حوري كارا عن أي شيء ورد حرص يوم مشاهد أنا قدر صو أنا كو قرعة وين أريد أحبه يقول ما هن نظر كي يدتر حرداء التاريخ ده والله حضاي وصمان هو يكره حضاي وحنا هو يسكو حضاء وحنا هو يكو كره حضاي أن كو حدا إن هذا إيه صقر ما أنت تبان على دوت كو قادنا يري إيه بركة كان كره إيه بركة كان كره إيه بركة كان كره إيه تيجي نكدي على سيد إيه تي مدويد إيه شعر كي مدوا كي ستي أنت ما هو شو بكرة عاود أفكي قيان هذا نغانيس iy hadii laga aqbalo ma ku saamaxo inta baan ku shiri kara warwaadi salaam iyo aad iyo doon ku salaamayaa ni waaxmed oo dad su'aal ka sii gaagtay هبل بادي شيء سه قف مركلي أنا بادي شيء سه ورجع ما بخش شيء تكلم كسرها وما أنت هلا قاشامه وتي ما بخش شيء دقف كم الله هين ساد ما أنت إس بيا دقف كم الله هين يا دس يمنا دقف كم الله هين أذكر هذني إلى هبل بحين ترنتي مجورة تيجي تاسدوا حق ربيك قره أنا قلت ها ده وح الله هو واحدة نعي أمبيل يا دقرة هذا مهمة تهين مرة بعد ديا يا بورا تاسوا تاس أكمل لكن هدي هذا خلاص ميل خاكر دعي أكو عم يسافر كو أنا كم نور تي والله نجابة وما هي تي أي دو ما دوريني لكن هذا قرا ثابي هاي ده هذا شيء سايو وهذا شيء سايو فرنسية وحنا أمو خلاص هذا اللي نمر لجرنا يا بان كارهم ترى أحمد حسن موسى كارهم وها تلك سومالي ده شيء خمسة دي بيه هاي قري عارض يكون خمسة دي ما هم تاريخ اسمه قريشو نسخرين أمي وكرمي رويات وشان أبوه هلاو رجع ووسير كان بيعبوها نیکی شمیت سال سمعی بود، نیکی لام میگه در سمعی بود آخه سوتا بود، نیکی تاریخ سال خاله گشته که دیمشه ایستمانی که دوست لاد برات کار بود، ریسال واسی، و احمد حسن موسی وی، هر گاسنان وها، آنو حال الله، هر چه حسن گیلو تاریخ آخه سوتن، و خرید دب رعبی، و اسم نرده دکی اساسیه، اسم نر. شمیت اینو کاورن نیو، یه بگاش. دب و کاره دیمای، دیمای و دی، دیمای حالا هیسو بیاد. ورای دیگر، اینا در هیچ دیانی نه. سفیر کو وریانه
وراي آيات محمد يوسف اللي كان مديها هالك استنى جريت شغل هذا وأنك غير تسألك هو قامين يجيبوها كنا العالي عابد نقود بقولها تري هي تيجي كذا كواد بقولها علي ورا كلها وقال خا إسلام تشوجا وحن كلها عبد عاتا كلها وقال خا إسلام تشوجا أنا مشاهدين نور بقولها قاعد نقع كل مسك ما الله هاي نقلاس تفيركم كوا صوره ولا صور بدي كيا كلها شعبك أخي نقدر دوني أنا يقرأنا يا هذا أو يا شيء هذا هذا وديسنا أي كوش ليه waa rigi dalka mustaqbalka halkaan way dadkaas dad ma aha maxay ahaytay safiirka gacan ku dhimis ma aha ama maxay ahaytay in ma hadda ku tiri ku tiri sidaa ma aha ama qof mid kale ayuu meel maray ma aha ee kanaad sheegaysay magac aleema gubtaada dad mid kale ayuu aha laakiin ragga naran kale ina kale hoggaaminaya technical la hadlo oo kala hadlaya majority ga ee dalkan xoreystay baan kala hadlayaa kormeer maxamed suuliman abdi caato ali hore kormeer in ali aabi dhagood waxa tarii technical ما قصدنا كاره الله يا عمو، قف وين واحد شرك كاره الله، هدي آذ واحد شرك كارلين، ده واحد ما قصدك وتر كتير، تسوى هالكيس سمت، ترى لما كي عينك تيجي كذا سارها ونودك وش هاي، أو قف فوق دول استاجي، قف والله صبيح كروي، وده حوالي عندنا سيد هذا كم بتاعي، قف عضوي قف عن تيار هين وان تيار هين، ده قف ماله، ده قف معوض شيء كروي، إيه تسوى ده وانا سيد هذا. أنا كنت عارف إنه برضو شيء، أنت قرأت بنحت أقوى درنا. waxaan kaala waxaan kaala hadlay kornel abdullahi bihi xirsi oo kornel ruushi ka soo baxay oo qof astaaba garanayo qaybta 20aad buuc haystay dawladdi ciyaaliyadii siyaasada haystay qaybta 20aad buuc haystay waa ninkii ciidanka madaniga buuc aasaasay buu ahaa waa ninkii buuc xasilay buu ahaa uu nool iyo wagaashaan la saray imika darajooyinka ugu dambeeya macallasi waa wogi aniga waa kornel abdullahi bihi xirsi dad ma lihid adigu qof atay ka aradan baatay marka darajooyinka iyo mustawaha la gaaro iyey maxay meelaha la gaaro waxaan kaana leey ahmed xasan biixwaaniga adeerkay oo kornay lahaa oo fuul kornay lahaa oo halka maanta la dhajooga waxaan kaana leey adeerkay maxamuud axmed biix oo isna kornay lahaa isaguna in imaaraadka ee dadka kaana hadlay waa family-ga adiga marka haddii uu ka aradan tahay family-gaagu aan waxba ahayn marka meel kale ma iska deysid tii isku mid ma nihin dad baynu kala taariikh baan ee sanbaynaan igsan karaynin inaan isku mid ka ahay darajooyin la gaaraan isku mid ka ahay Soomaaliin hadii uu qaraayna suuqa qof u dhigba Axmed Xasan Muusimeer lahay mid waliga uu sir gaadhay taariikhda umada Soomaaliyeed miyad gaadhay qof meel magacaw meel istaaga ninkii ilaahay uu naxariistay wali ma deesida inuu ognay ku dhintay waxa ku sii fogaan maaye Ibraahim ku dhintay ayaa deyad lahay in kurliba wuxuu ahaa dadkii la baxay buu ahaa aadimka af laga deeyay in askar buu ahaa kooxdii nin buu ahaa dadkii la baxay buu kamid ka ahaa sawirkiisa waniga halka dadka ugu qabanayay mujaahid buu ahaa kornel buu ahaa fuul kornel buu liba kornel kulliba isagay malooshiyo ninki koodbuur iyo koodbuur iyo isagu laba inay meesha ugu sareeyay baahay waan ninka gaamada madaxa ku kulliba xala weeyay de dadka noocaas aan ugu aan lahaa waxay way soo taabsi de haddii adigu aad ka aradan tahay halganki aad ka aradan tahay macaamaat SSB waan kuul macaa gaari kuma lihid de armaanada arada qaybiyo anigu sida ka dhigay hal gaari kuma lihid SSB maanta anoo reeb bina lix gaari baa ku leeyahay baa ku guul wallahi halkaas ay ku jiraan ee bilaatada YouTube Axmed baan u dirayaa imi waay hadaan ku qabto xalgaab inuu laga xiro baalkan inuu tigilkoodii saaran hadii aad saameyn lahayn safiirka maxaan ku sameeyaa adu saaxiibkii qeyso wuri maxaan ku sameeyaa siinka ku jire aanu farax khaama hadal waa reeb bina waxaan kaala hadlayaa waxa isku taarisa marba marka meel kale isku taarisa maxaan farax ku geeyay ninka ku hadlayo waa reeb bina oo tiisa barsan iyo sukarsoon darajooyinkan kala hadlaya waa kuwa anigu lahaa weeye marka haddaad wax u dhigmo axmed xasan musaaysid bal umadda ma u sheegi kartaa oo waxa dadkii meesha Soomaaliya la wareegay ahaa
وتدخل لوريهم وكان كيوا اس ار سي هذا الجريس سومالي ناشونال ريفوليوشن دي بك لوريتري هي هايت ووزير كان ولي دي نيكس شميتا سنيبو قف ودي ما مرهي كورنيل عبد الله الدخي حسين درجه قف ودي ما مرهي وانا اوغي او فول جنرال ولي با وما تنو رب العد شوغا والله ما تشير قريب تبرع هايستي قف ودي ما مرهي درجه هان او دي ما عدو دغاي مري عدو سوردك سوردك او سوردك واو اي مريض هي قف وخلم ودغما نيمكا ان كو شيغيو مدد قف لميد تلياشي معت دلك سو سو مامولاي سدا محمد يوسف ليبان او هماري نسك بداها وما تلخا اسمي لجوغا والله وحن داري غرا وريسيسي سي احمد مربك اسبال فديا قف درجه هان نيكا انا كو ايغي تسكي برا سو غري وخا ميشن درجه لغا حليا تيتل وي وخا لغا حليا ما هذا قف مي كريم كشيكين وحن لو تيمو دغال بادلش لوخا لو دغالنا دوخيغا هاي ادو مديغان بو مليحي اسو دغالنت ما مو waxay kala wataan waa waxay kala leftaan waa ay loolaneen 28 magaalada deegaan reer biin hadaan ahay burcaan anigu aan ku suntay wani reer biin hadaan ahay burco marka wani wadin aan bariga leeyahay ninka deel la soo qaaday waa anigu wani reer biin meesha la yahay in godorka oo magaalada koobaad ku xigtaan iskale meesha la yahay in diid aniga iskale meesha la yahay bancawl aniga iskale meesha la yahay maxay tahay in نغبر واغو انا جاي اسكله مش له هجر ذهان انا جاي اسكله مش له هبلنبال انا جاي اسكله مش له هنسي انا جاي اسكله اي مش له هل بيقول انا جاي اسكله انت ما انا هيك تركا او انتاجكا ادو مغالو مليدي اللي نكن كل هذا وانا ربيني ما هل مغالو مليد هي ادو وان لهنا و هو بن عيسام حياتي او ورسين و لو كي دغالد او واوين خدعه دغالك او وين كل لا تعيش سعودي وا كو وين دغال لميدا اينا ما غشاديك دايو من كوغو حريم ku dhacay waxa ka qayb galay Cabdi Cali Cali Barre 2020 socday ila gaarigiisa la mashiin la wada hadlay shay la tan hore bina bana taagi tiray banayaga dagaalamay la qabtay oo guriga uu la kamid ka aha soo dagaalamay guriga uu la wadaaga weyn halka ma tabar jiro soo wallahi dagaalamay la qabtay operation ku weyn ugu weynaa buu aha ee sameey gasho meesha lagu dagaalamay deegaan reer bina buu aha banka ugu xarir buu aha haddii aad u gaar toogtay ديق ما كو يا ري عطو دنيي قول قايس هلكا ديق بو كوري دبال كا ديق لا واخو سوريديا اي قف هدان واخو كو هان تاريخ التكتلا يا جوجتلا يا ري دبال دو وين ما درتيرا عاد او تيقتيق سراي اسكا عادي واخا سيسو توكتي مر هادي انا در سيدي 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 بورتنا لوغ سو دجيبان هلكا يدي هلكا يان انغونا غورمد كا فيديي كا دح تبايا هلكا هلكا ديق هلكا ديق سفير كرو سيدا سيدا لا در سفيركو كوسو نغمايا نغمايا سفير كالكاس كا دماتاي موضوع انا و اسكو ساعات اسكو غدا احمد شكو واحد ويا وانت ويرا قلت باب اشرف لا صاحب انا النبي لا النبي والسلام يا دكا سلطان عبدي عبد الكريم باب سبع عبد الكريم مش وخص سلطان كا والسلام يا لا دهر نكا ويلك يوسف لا دهر ها والسلام يا نكا ادغا سو دحا مدرك دهر والسلام يا تريا داعت مريا عبد ادغا مد با كلاي deniyo bari ato me kama taadin jiray ama me iska yaraaday maxaa safiir ka waxa weeye ila safiirka waxaanu sheegtay waxaanu garanayaa ee ka dhacay odaga ka laan dheere aba ayay tii noos inta saadiga la kulay sidii aan isku la dhare ha oreed anigu waxa arri yar oo kalaan ka hadlayaa ee waa ku seenayaa oo waa ku seenayaa oo soo gaarsiinaya sudanow ee sida sudan warmay waa soo koobayaa hawshiina iska wato waa u jeedaa meesha waxba ka dorte ahmedow de walaga yaba barnaamijyadan iyo hadalada noocaan oo kala ahay dad badan inay xiiseynayaan oo maybe qolku ku camirmo laakiin de inaad ogaalay in xul badan kuma jiro inta dhulka laga hadlo waxaan anigu ka faa'iiday imanka nimankaan oo deeshay waxa ka sheekeynayay runtii garar maayo aduu qolama tahay raal hawo waan ka ogaalay waxba qolo tar imaysay xasan uu ka hadlay maayo marka odayaasho inaan siyaasada hayda marka arinta ugu arintan anigu madasho u soo galay waxa weeye sawirka shaashada saaran ee bidixda ka muuqda
وعاوة سيكري سيئة صهر بحي ذاتك غير سومالي لا نقدر إنه وحكا قرين بها أيانا ما داشا وصوغل لكن الريتان هدى ليدي هين وحل غير هذا وحان أورانا يا وح بدن ليه مايه لابد عن رهيره هدى دي مقعود الشيغي والله رهيره ووين ويو إساقة especially the number of the other country in mother can have a chara love the rear bar and what we in time with the shady when I go away you know a lie and go with the other country work at the head of the day fair will it and must have got a you know got a good day is up good hand no good hey I have a chair and hey the key one of the road ballad of you aan waa laga yaabaa in qolaba arin gaar ah ay u aanaysan tahay oo ay si gaar ah u amaanta laakiin gobolnimada badani kuma dhex jirto anigu imanka waxaaba igu cusub arintan ay idin raaciye habar jiceladu waa kimaanta dhawayna buur madaw sheegay oo niman xoog waxa midnimada la yiraahdo u toogayo oo aad talnimada u ilaaliya oo hadii aan ka dhigayo arimaha qaar aan isu qoorin bay waligood ba ahaay taladooduna ay mideysan tahay habar jiclaan laga soo digi jirin macnaheeduna waxa ay ahay marka waxa weeye khayr allah ka dhigo arada ilaahay nabad weey aan waxa weeye waxba dhibi ma jiraan anigu arinta halkaas aan uga tagaya aan hadii allah idmayo raal inay iga ahaado ilmaad yar hadaan arinkay idin kar imaaratay jiin laa aad idin waan lacad qoraale sharafii kana mooti saaxiibkeena taay ku socod hadda misaa walaalaha ha ma ilaah odayaashani ma ka sheegayseen ilaahay goob yahay labada dhanba labada dhinac oo ragga magacyada la xusaayay ragaana qaanay oo hadii aan ka dhigayo waagi ay arimayeen waxa weeye hadii aan ka dhigayo de aan nin jooga ahaado hadii aan ka dhigo qiimahooda iyo kaalintooda iyo miisaanka de ay umada ku dhaxlahaayeen aan garanayba kamid aha rag baan xataa qaar kood caruurtoodan saaxiib ahayn marka in magacyadooda sidana kala loo xusamaa in sidan oo kale loo xusumaa waa in si ka duwan loo xuso ka macno weyn oo ka mug weyn uliba ragga dhintay ee haddeer inaga hooseeya ilaahay ha u naxariistee waxa weeye uliba raggii dagaalada ku dhintay waxay mudan yihiin haddii aan ka dhigayo inkastoo mid walba inuu duceeyo raggii dagaalada ku dhintay iyo isagoo iyo saaq gobolnimadiisa iyo sharaftiisa iyo xildigooda u dagaalamaya godka u galay maalmihii ay adkayd waxay mudan yihiin inaynu aad iyaad iyaad u sharafno afkana aynu kala xishoonno inaynu haddii aan ka dhigayo madal khaldan magacyadooda ku sheegno taasi waa intaa weeye arrinta sawirka nimayahow horta dooda caawa halkan ka socoto oo laba nin oo habar jecel ah u dhaxayse waxay u dhaxaysay laba nin oo labaduba reer burcay yihiin ama reer tog dheer ama reer bariga caawa waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad runtii u qaadan kari waayo oo u liqi waayo warqadan war mas-uulkii ma gurmad baa garaacay war maxaad karkarinaysaa axmed maxaa hadaad shaashada ka dhaqaaqdo miyaad ma hadli kartid miya ma hadli kartid
war warba waan u hayne inaa kalaan ka feeraya waxa rabeey inaan akhriyo axmed oo adigu hadaa akhri karto warqada waxa ku qoran labada warqadood waxa ku qoran anaa idin akhriya anaa idin akhriya kastan bila muraayada hay may anigu waan halka anigu maba arkay markii halkan darbiga saarantahay waxa ku qoran maba arkay ma warqada koobaad warqada koobaad waxa weeye waa barnaamijkii barnaamij siyaasadeedkii xisbiga kulmiye warqada koobaad waxa ku qoran xisbiga kulmiye waxa uu dhiri gelinaya wuxuu dhiri gelinaya wax soo saarka beeraleyda walaahi yu bla xisbiga kulmiye isagoo ka duulaya difaaca qaranka axmed oo may maqleysa axmed oo may maqleysa aniga la soo baxay ee daaniga marsanayay sii dahay telefoonkayga ka galay waxaan rabaa inaan idin la wadaago xisbiga kulmiye 2024 ilaa 2029 waxa uu hadii al ka dhigaayo dhiri gelinaya beeraha iyo beeralayda waxaanu boqolkiiba 87 kor u qaaday doonaa wax soo saarka dalagga gobolka Gabiri iyo deegaan beereedka Arabsiyaalay badan bal arrinta u fiirsada deegaanadaasi waa jamhuuriyadda Soomaaliland bay ka mid yihiin waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa in xukuumadda Soomaaliland ay hadda dalka ka arrimineysa iyo xisbiga talada haya ay u qorsheeyeen in la sii dhiri geliyo la sii naaxiyo la sii hadii alla ka dhigayo barariyo dadka muwaadiniinta ee reer Soomaaliland cashuur bixiyaa ee dalkooda jecel in horumarka la gaarsiiyo waxaan si aan aad iyo aad ugu xumahay barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye ee 2024 xisbiga kulmiye isagoo ka duulaya difaaca qaranka wuxuu deegaanada qurulugud oog iyo caynaba ka hirgelinaya cusbitaalka kaydka dhiigga ee ugu weyn dalka iyo rug caafimaad oo gargaar loogu fidiyo ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya waaya goboladaas iyo deegaanada la xusay ee ku yaala gobolada ka kala tirsan Sool iyo Togdheer jamhuuriyadda Soomaaliland berigeed waxa ku nool deegaanadaas hooyooyin uur leh iyo qaar ilmaha naaska nuujinaya waxa ku nool caruur iyo maato haddii aan ka dhigayo mustaqbal doonaysa hadday tahay caafimaad waxbarasho wadooy iyo nolol loo abuuro dad caadiya baa ku nool arrintani waxay xasuusisay 1986 ayaa magaalada la yiraahdo Balanbaleen abtiga oo haddii aan ka dhigayo ninsaaqo oo ciid galaa oo guuyoobaa oo ay hooyadii ilmaadeen rumayn yihiin oo labadooda walaal tahay oo ciidamadii military ee Soomaaliya ka tirsan oo dable ah oo asalkiisi hore nin reer gura ahaa oo ciidamada 1977 qortay ayaa nin daarooda oo sarkaali wuxuu kaga khudbaday iyagoo oo halka ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybti 20-aad uu kula hadlay ayaa wuxuu ku khudbaday gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya waa gobolkan maroodo jeex included saaxil waagaas ay ka mid ahay wuxuu ku khudbaday wuxuu noqonayaa sone militare oo waa ereyga marka ay talyaaniga dhaadhaajinayaan ama afkiisa canjilayaan ay naaxnaaxin jireen oo wuxuu ula jeedaa gobolka maroodo jeex ama gobolada saaxil iyo maroodo jeex ama lagaba yaaba inuu ula jeeday guud ahaan labadii gobol Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed oo Soomaaliland intay ka kooban tahay oo dhan lixda gobole waxay noqon doonaan xeryo ciidan military soon bay noqonayaan military soo bay noqonaya bal ilaahay baa ku dhaarshay ninkaasi arrinta markii uu yiri waxa halka hadii aan ka dhigayo hadalkii maqalay oo dhibsaday oo baas ku furay ragu ninkaasi ka mid yahay ninkaan idin sheegayo abtagayo muddo lalaa
وادن بو دولد محمد سياد برهن عادي يتوب يكيبي ما انت انا صحيدي رجل اسدح نين غاريو ماشي جوي وحان ولا جيدا ان مدحوينها جمهوريه الصوماليلاند يحسبغا طلب الدلكن هوغامينيا او غوبلو دن او صوماليلاند كدغو كامبان هي فرن عيدن هي غوب دغال او هدي على كدغي ميلتري سونا فرن دغال كدغو او لي يراهدو waxaa laga dhisaaya goo ciidamada looga gargaaro goob dhiiga lagu kaydiyo oo aan lagu soo darin noloshii caadiga ah because qofku markuu waagu bariyo ilaahay baan idin ku dhaariyay muxuu isweydiinaya every family markuu waagu bariyo qofna ka fikir maayo bari dagaal baa dhacay xagee dhiig laga raadinaya iyo hadii aan ka dhigaayo xagee maaragtanay laga raadinaya xabad iyo rasaas dagaalka lagu galo dadku way foof tagayaan markuu waagu bariyo biyay doonaya aanay doonaya hadii aan ka dhigaayo waxay rabaan wax barashay rabaan waxay doonayaan caafimaad waxay rabaan goob arurto wax naanayo waxay doonayaan wadooyin ay maraan oo si ilaaha dhaqaalaha hadii aan ka dhigaayo u kabco iyay doonayaan marka in goboladeenii bariga hadaynu nahay dadka iska dhig halka xisbinimada anigu xisbiba kama tirsani walga yaabaa inaan mid taageero maalinta doorashada laakiin wallahi inaan xisbiyahan ahayn laakiin waxa ayaan darow weyna in deegaanada gobolada bariga jamhuuriyadda Soomaaliland dadkii deganaa loola bareero oo sidaa loo caayo ay weey waxaan nayro arkaa dad savage you guys what grants waxa savage leeyahay hada Soomaa savage people wadad aan hadii aan ka dhigay waxba taransan karin wadad xaaba laga dhigan karo oo dab ka raay tiger oo arra sida marka waxa weey marka waxa weeye wax la aqbali karaya maaha kacdoon baa loo baahay arintaa waa in dadka aqoontali ee garanaya dawladnimada ee garanaya xuquuqda aasaasiga ah ee dadka muwaadiniinta wallahi axmed sakiyo waa inay ka hadlaa wallahi waa dulmi waxaynu ka dagaalannay ee maxamed siyaad barre iyo taliskiisii kula diriray oo hadda ragga aad sheegaysaan oo dhan ku dhinteen talafteeda weey wax la waxa aad sheegaysaan oo gubtay ragga ka hadlaysa allah u naxariista aaran salaaban iyo waxay u dhibanayeen wax kala ma yahayna waxay ahayd ummada Soomaaliyeed inay sinaato ururka dhaqdhaqaaqa xoreynta wadaniga Soomaaliyeed ujeedkiisu kaas u ahaa ogaad isaa wuxuu doonayay ragii Soomaaliyeed ee carreeda guud joogay inuu la sinaado wax la qaybsano wax la cuno taas u rabay wax la aqbali karaya maaha in hadii aan ka dhigaayo maaragtanay gobollo dhan iyo shacabyo dhan la yiraahdo barnaamijka siyaasadeed ee for the next 5 years dalka laga hirgelin kara ee deegaanadooda loo qorsheeyay waa in difaac dalka maaha meeshani maaha hadii aan ka dhigaayo wasaaradda gaashaandhiga maaha gobolada bari oo iyo qorilugud iyo caynaba ama gobolka saraar iyo deegaanada la midka ah hadii aan ka dhigaayo kulli qadan aan ku xusnay oo cirgaaba kamid tahay ciif weyn kamid tahay oo aan raaliye su'aal ma ku weydiiyaa go'ahay inaad u gacalay سيدة أوكي. إذا ماذا قرنك جمهورية الصومالي الآن قوة قارة أو إنا يكاد بقال قران واستيساني مجرور لكن إذا ماذا قرنك واحد يحرسا أنا واسكري بانها ما لها وقوبة دانا حتى دي باتو دو كان عدا يكاد قال قران دي ما هو كوتش وابي